Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusoo dhawaada Somali Action. Fadlan haddii ku cusub tahay waxaan ka codsanaynaa subscribe ka noo saar, noo like gare, noo share gare. Dhammaantiin inta ay maalin u tahay maalin wacan ayaan leenahay, inta habeen u tahay habeen wacan ayaan leenahay asxaabta soo dhawaada. Maanta toobigeena ama mowduuceena wuxuu ku saabsan yahay gabadhii Aisha ee Allah u naxariiste guul iyo gabadhnimo la gaaray bari insha Allah ta'ala maalinta bari ah. Waxaa la rajaynayaa in la toogto nimankii Aisha kufsaday, Aisha Ilyas nimankii kufsaday baa la tooganayaa biidhnillaahi ta'ala bari oo taariikhda ay tahay 11ka bisha 2020ka Febraayo, saacaduna ay tahay sida la xaqiijinayo 8:00 subaxnimo ama 2 saac oo subaxnimo hadba Soomaalida say u taqaano insha Allah ta'ala bariba la toogan doona hadu Ilaahay yiraado aasha cadaaladeedina bari heliisa waxaan ognahay hadii Aisha bari loo toogto nimankii kufsaday oo tiirka loo soo saaro oo maaragtay xaqeed ay hesho gabdha badan oo maaragtay la dulmin lahaaba xaqood helayo hadu Ilaahay yiraado insha Allah ta'ala ugu dambeyn maxkamaddu way ku dhawaaqday dilkana bari buu dhacayaa saan haddaan aragna meeshaan aan uga jeedno xeer ilaaliyaha guud ee dowlad gabaleedka Puntland Maxamuud Xasan Cusmaan Shire waa xeer ilaaliyaha dil toogasho ku xukumay nimankii saddexda ahaa afar bay ahaayeen saddex baa la tooganayaa bari midna waa xabsi daa'in saddexdee la tooganayaa bari magacyadooda hadda inii soo gudbino waxa weeyaan Cabdiraxmaan magacyadooda inii soo gudbinaynaa saddexdee wiil ee la tooganayo laba walaalo ah Cabdi Fataax Cabdiraxmaan Warsame waa midka koobaad midka labaadna Cabdi Salaan Cabdiraxmaan Warsame la yiraahdaa labadaa nin waa laba nin walaalo ah dadka la tooganayay bay ka mid yihiin waa labadii walaalo ahaa ee la tooganayay ka kalena waxaa la yiraahdaa Cabdi Shakur digay la yiraahdaa ka saddexaadna waa oday kontan iyo sideed jir lagu qiyaaso oo nin weyn ah baa gabar 12 sano kufsaday gabadhiisay ka weyn tahay gabadhiisaa weynba caruur buu dhalay ninkaas aad aragtaan ceeboobay caruurtiisa berri qisaastiisay hor imaanayaan qisaastiisay hor imaanayaan caruurtiisa ceeb alla ku dilka ku dhahan kuma dhihi karno nin weyn oo kontan iyo sideed sano jir ah oo gabadh yaroo 12 sano jir ah kufsaday waxaa bishaara ah daawadayaal waxaa bishaara ah anigu in badan man Aisha cadaaladeeda aad ka hadashay aan ka hadlay oo u dooday ilaahayna ila garab galay maantana ilaahay ila garab galay wallahi alcadiim cadaalad baan u raadiyay Aisha farxad ba ii tahay bari in Aisha Ilyas cadaaladeeda ay helayso hooyo gabadheeda ay cadaaladda u helayso aabba Ilyasna cadaaladdiisu u helayay bari farxad ba ii tahay in badan baan video ka soo duubay waad ogtihiin waana daawateen Aisha min bilowgii ilaa iyo ku xugay ugu dambeeyay ilaa maanta oo bari ah insha Allah ta'ala oo la toogan doono 8:00 subaxnimo hadii Ilaahay uu yiraahdo biidhnillaahi ta'ala waxaan halkan kala hadlayaa aan mahad Ilaahay ka soo u diraya maxkamaddii Puntland oo Aisha cadaaladeeda u soo heshay iyo maaragtay dadka isku daba riday sidii ay Aisha cadaaladda ku heli lahayd ayaan u mahadinayaa Ilaahay ka soo. Waxaan maaragtay sharaf iyo gobaabin u dirayaa farxad iyo raynrayn ku jirto
أبا إلياس إن شاء الله بابا بري وذيلس عدالة دادي هو يبري إن شاء الله تعالى عدالة دادي وذيلس عدقنا قف كستنا وكفر حي سيدادو أركتا داوضي يال عدقو كسو ديبا كومنت رقاس سيدادو أركتا مل إن لدتوكتو إن لدتوكنين أنا كل جاي معها أنا جوا حنجعلها أنا جا عدالة عايشة هنا هالشو لكن عادي أنا كسر ديبو رأي هذا إيو فلق العلين هذا سيدادو أركتها كبر عايشة عدالة ديدي ضد بقار عادي ما نجم نما يروح كلا ولا دعسن وضي وضي نما يروح يسكت لما طيف لك وقت لما ذي الحمد لله رب العالمين لكن كسر ديبو رأي هذا وإنه مهم إنه وإيه مهم إن أنا أركو رأي هذا سيدادو أركتها عايشة عدالة ديدي بري إن هي ليسو oo maartay ay bari lagu qaaday cadaaladda heli doonto en adigana comment ka soo dhiibo waa noo muhiim ina comment gaad aan aragno en insha Allah taala en waxa laakiin la yaab leh oo ugu dambeyntii aan ku soo gunaanudayaa en ninkii weynaa ahaa carruurta dhaxbooday ee carruurta hata u aqal celin waayo war gabadha waan ku fsanay aan iska siidayna dhihi waayay حد بري أذاي كويسة تاع إن شاء الله تعالى بري ولا توجني الرجس وأنك وكسون نقشم مرها إلهك سكو وأقدم بين وفيناليتي ولا توجن دونا وأنا السلام يا هل كم حك السلام يا أصحابتي إذا دمان ميلو البوجوكتان كارهان وحال كم السلام يا ويل كان أفتقو أي سالم عدة أكو سلام أفتي معانا I love you so much دمان أصحابتي إذا وأنا جعلهاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.